بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام شعب وينها سومالي لان تاغير ياشا حسبك وضني يا صحافة ماذا حبنان طبعا كي بشي لحد لو كن يلا بيلا باتا وعن قادني تلابا قوان قراد وهاينا نحكينو مظاهرات كي سلمي جاها اي نو اعلام الناي اي حق اولها اين تاغير ياشا احزاب تمعارض كاهي اي ديار جروبين أنا قلت لي إرقدي عصلي دير هير سومالي لا دير نوتمي ما يهين رجل ديدي كري نصيب درسه وعي وعي فشل مين تدا الذي يسكو يسكو ضيضي دحدح عاد انت إرقويك كلا دمبيي سيدة ورباه انت كلا سعوتين وهانو قم هاد نغيا تاغير ياش احزاب تمعارضك ها طلغات كي اي موشيين مددي اي سعوتي اسكو ضيقة وانت هي دحد حاد انتو ما انت وعربا ان الله الله شعب شعبي وينها جمهورية الصومالي الان هي عدك استاول اللي حتش على كله اسلام كانت ضنين ايسا ارين هيدا كما هذا يو هريان يدا قرال قرآن كسو صوبان دقناي دو دل لبادة حسبي اوعد ايا وضاني خاصة هان دينا عيادة سياسة ضيية شرعية مركة ورد دل كي نوحة كتشرة لباتو ينعولس او تربادان او يكمي ديهين عبصيدة عنتا يرانتا الدون كسو وچهدي سعير بارركة ايا معيشة دو عركة اسكو شرعيري أبارها ريق دير هذا يضيع كم بغضة بالشدة كرر كقيمة هاشي ذلك ليدك يسامة انت قود اي كوية لطين نلوش مواضنك ما انت بس انت لقول راعي هرقي سوا قرانا يسان واصدح كون اما وافرك عبر انت حرية الغولك يسحافة دا ماذا حبنان او ما انت نحش كسي سار انت هاي لان تافك الصومالية اي بي بي سي دو كنتو مشهد حقوق الانسان وحركة قوستي بربورين تهنانك الديمقراطية دا الصومالي لان كو حد قدبك دستورك اي حرارك نغنقلك اي الصومالي لان ناو عدة وذا تشيرك اي من دمضة الشعبك حالة دابور سببك كرد قناش لان اي حسي اللوني درو تصالحان هذا الحكومة دو كسو العليسو اوه انا انيغا اما حسبي وضني هاي ستوعي دم بلد ارنتاس او هاي راتي انا وحب كتشرين لكن حكومه دوكو على شانيسو انا يعيد ويرارتو اما ديك دادسو حالا دا لابوري انا وين حسبي كل مية او كم يدي حساب تشيرا وربا ينسي فشل عند الراء تلك كوسي هاي ستو مركا هاي تاسي دادو أحزاب معارض كاهي من نغون دونان دا وضيال فول حمد دعيسا كاموسا تلابو ين بدبادو أها وغور شيسن أي غادي دورا مورك السياسي كاهي وهو سوچي تميي تاني مركي أي قبصون تي دورشو دي اسكو ستكنايد اي قول اياشا ديگانكا اي قولها وكيل لبا اي لغاقات كاهي كلمية حكومة ديسا نحرك مرنكا دور الشدة نحرك مرنكا سي واوها دور شوينكا او كوغا بصوما وقتي قودة خاصة هان دور الشدة مدح تويدة او يدو قسو الرئيس وعا شعبك كموريد السومالي لان يا عالم كما مرخاتي كيهين ان ابعدة مرنكو يهي لبدا موقف ايس كسو هرچيدة اي اه دور شوينكا وقتي قودة كوغا بصوما او دستور که یه حرکت لوح گانسته مو یه موقف که حکومت دا یه حس بگه دا آه دورشان قبلا مایو دستور یه شرع نوح گانسته می مایو ما انتن وحی مرسه معارض و عکس و دمیه
شعبك الصومالي لاندو واحد مرخاتي كتهين انت تشير او موسف فقاريال يكو لما كلاوا كشيغي ان دور شدا مدحتو يدو وقت يدو كدعيس وها ما انت حقيقة ان دهي ننهر تالا عقبادها بريركا ee Muuse Sameeyay si aan doorashada madaxtooyada xilligeeda ugu qabsoomin oo ugu muhiimsan tahay kala diridii gudigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhameystir la'aanta xubnaha commissionka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto eebe wuxuu yiri ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun waxa kale oo markaati ka tihiin إن مدحوين موسى إن تاسو جير فقال يال تربضان إيو كلمه سوا كشيغي إنو مران كدامين دونو إنو وحدقي سن دونو إنو غبسوم دونو إنو ضدك إسكواد دونو إنو تناسل إيو دلغاد سمين دونو أبوان قاريه إبهاون حاليستي وحو يلي متى غاند بانت رنت برشدي دا بلا كهر جوكتا شعبك سومالي لانو وحاد مرخاتي كتين انا نقيت دير يمد قابن باو فولناي سيدي آنو سن نبضع او دقين دور شو ينكو قرشيسان الدستوري قاهي الشرعي قاهي انو قلو الهايان سيدي اول باو قبسوه بيشرين وحانو سمايني وحكستا اوردين عيقا looga baahnaa si sare iyo hoosaba waxaan ula xaalnay cidii ay qusaynaysay doorashooyinku oo madaxweyne Muuse ugu horeeyo markii uu burburay khilaafkii markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay waxaa sababta mucaaradku aqbaleen kalsoonina siiyeen ergadii sabab u shay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Soomaaliland oo dhan. Bil iyo bar kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii waxaanu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurjida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo xisaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyeyaal noona qabtay golo laba dhinac dood siddaa furan ugu soo bandhigeen waxayna soo jeediyeen dhinac kasta dooda qoraal ugu soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ah waxay u gudbiyeen dood iyo qoraal ah xilligii loo qabtay waxaan sugeynay inay go'aan ka soo saaraan dhageysiga iyo qoraalka dooda labada dhinac labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Bihi kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaradka ah halka oo ay halkii aan ka sugeynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan waxa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Bihi u sheegay inaanay arrinta ka garnaqi karin taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye bal qabsado waa labadii nin ku xigay awoodda qaranka isaga waxaan muujinay dulqaad mas'uuliyad turaale iyo garqaadasho anagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duuduub ku qaadanno sidaasna waxaanu u yeelnay kalsoonida aanu ku qabnay inaannu gar leenahay oo sharciga ku taaganahay intaas oo aad markaati ka tihiin iyo dadaal kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaanu wanaag doonnahay inaanu sharci doonnahay inaanu cadaalad doonnahay xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay Suudeen anigoo ixtiraamayay ergooyinka hawsha waday waxaanu sidaa u yeelnay
ugu adkaysanay culayska dareenka naga soo noqonayay masuuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah annagoo xeerineyna xaaladda nugul ay ku sugan tahay Soomaaliland annagoo xogogaal u ah culayska ummada ka soo gaaray halgankii dib u xoreynta dalka annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan ordenka ah annagoo il buuxda ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka geeska Afrika markasta waxa dulqaad mas'uuliyad iyo turaayay waayelnimo kaga falcelinay talaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga kulmiye ku kacaysay nasiib darro waa hay'adnimada mucaaradka xukuumadda kulmiye iyo muusa u qaateen doqonimo sidii horeba u sheegeen markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland mucaarad yahay markii rabitaanka shacabigu ka jeestay markii lagu hungoobay hoggaamintooda ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka waxaad markaa tikad ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd xurmad darrada ahayd ka marnayd milgaha iyo mas'uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaradka ah iyo muwaadiniinta isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah waxaad markaa tikad tihiin sidii cadawtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha marnaa ee ragga saraakiil shaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah welina aan cadaaladda la horkeenin waxaad markhaati ka tihiin xadhigii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii kuwa kalena loo geystay jirdil iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen welina dhakhtar jiifaan eeba caafimaad ha siiyo waxaa markhaati ka tihiin sidii bareerka ahayd ee aniga iyo madaxdiiga sarreysay iyo madaxdii ugu sarreysay xisbiga wadani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirsiiyaan waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyay xisbiyada mucaaradka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay mas-uuliyad darrada tallaabooyinka guracan ka dhasha waxayna dhaxalsiin doonaan dhaawacaynaan ka soo waqsan doonin waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Rwanda xilligii dagaalkii ahliga ah waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii muuse ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay idinka ayaa idiin dhaafay qiimeynta halka xaal marayo shan sano ka bacdi waxaase ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado muuse maanta anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Soomaaliland iyo shacbigeeda turaale iyo lixa jeclo midna kama muuqdo waa hubaal ah in dhaawac weyn la gaarsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa isla markaana bulshada la dhexdhigay qoqob kala shaki iyo naxli taasoo u wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed
عد كسته وسامين دونا ما أنت وهو أيان درن قفك عيلته هاي إنه قلاصها وضن يركيليو ورتشك غبا إنه ديب كينة نفسن دونه بدأ قف دون يو كشا دارين كبير دارين كسمها كبير عندها دبو صو مسلمي إلى هاي درتي سكويك دليل كهرت هذا يال هتراوي هي قصاف شري ما صدي ده بهون شعبي وينها سومالي الآن وحنوش شيء يعني دبعت هذا سومالي الآن كوها بستي كم بقول أنت أنت جودها تال أو ماله بتغبطها أنا شرير وحود بيجي وتصالة هو دعوة السومال لن سوغاري فريمها عالم كفيديين حل ما ندي الدوان السومال لن يقول لي نجي إن وضع الشغين يسكاش دحمره دل كين يدل كمريك وهذا الكيسان حل دمان كي هرموت كا هذا دل كاس سناتر تيم ريش أو فرين يتشبع صار دقي تويتر كيس إسقوا على الحموين كموجي حبرغان كحكومة دكولمية يسيدا يقول تمانيسو حقوق ده أساسي جاه أيقوه الريان حقوق ده حرية القول كا صحافة ده يسياسة ده سيدو كلاو حي ولع كموجيين إن هندي سياشي يحرير كي عصبا أي وذين هلس اقوشيرو حسي اللون الدرادة إيهو من تلاهان تا سياسة ده سومالي لاند قشلي درتيد سيدو كلاو نيجيب ده يكون عاي xildhibaana ingiriis ka aha ee u dooday qadiyada Soomaaliland waxa xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Soomaaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda kulmiye ay arxib ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaaladii ay wadeen isla markaana ay bilaabeen ka fiirsi waxana walaac ka muujiyeen xurriyadda oo nooceeda hore xayiraada aan noocyada hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC lagu la kacay iskaashiga iyo saaxiibtinimada Soomaaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa laakiin waa dana istaraatiijiye iyo mabaadiid aasaasi ah mabaadiid aasaasi waa iskaashiga oo ku qotoma dawlad wanaag si gaar ah waxa Soomaaliland oo la ictiraafsanay in xidhiidho badan ku sameey ku mutaysatay nidaamka dawladnimada ee furfuran ee dhalay nabadda horumarka iyo xasiloonida ma jirto nabad iska jirta nabadda tirar bay leedahay ay ku dhisan tahay kuwaas ay ugu horeeyso cadaalad sinaan sharciga oo lagu dhaqmo iyo maamul wanaag ku dhisan wada tashi iyo isla ogol salada oo cid gaar ah maroorsato ayaa cadawga koowaad ee nabadda ah anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo ii geliyay hanka madaxweynenimo oo aan culays kasta u xamilayay muddo ka badan 20 sanadood inaan xaqiijiyo Soomaaliland oo isjeel Soomaaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda Soomaaliland isoo gol oo wax wada leh Soomaaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay Soomaaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo Soomaaliland oo midaysan rajo nayaayir naruuro iyo mustaqbal ifaya ay wada higsanayso mustaqbal aan cid gaar u ahi aanu jirin cid gaarina cabsi ka qabin waxaanu mahadnaqayaa ergedii xaaladda cakiran ka adkaysan weyday ee soo gurmaday ee damiirkoodu iyo mas'uuliyadda iyo xilka ummadan ka saaran dareemay ilaa haddana u taagan
waxaanu mahadnaqayaa hal doorkiisa da gaarka ah iyo sida guudba nolosha soo xiriiray ee ka digayay xaaladaha la abuurayo waxaanu mahadnaqayaa culimada hal iyo habeen masaajidada ka soo duceynayay waxaanu mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqa hiil iyo hooba la garab taagan waxaanu mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay waxaan u sheegayaa inaan ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan dhowaanna midhihiisa la arki doono ina allaha laa yudiic ajra man axsana camala cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasadiisa sabata bixiyaan xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan waa waajib akhlaaqi ah waa waajib dhammaanteenina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan wadada sharciga ah ee loo maro talada dalka taas weeyaan mas-uuliyadda annaga nasaarani mas-uuliyaddaas ayaan gudanayna muusow khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan waxaana ugu horeeya doorashadii madaxtooyada sida adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20 July 2020 waxaan leeyahay muusow haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay waqtigii laguu doortayna dhammaanayo ma jirto sabab ay bulshadu sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo waa xil gudashalaan waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaaro 13 November haddii aan doorasho qabsoomin kursigu wuu inoo siman yahay xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah xisbiyada qarantka ee mucaaridka ah iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Soomaaliland iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuqraadi ah iyo cod bixin waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliland inay u diyaar garoobaan badbaadinta wixii aynu 30 sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka muwaadin intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay waxaad ugu diyaar garoobaynaa badbaadada Soomaaliland oo aynaanu kala hadhin xisbiga wadani isaga oo tala wadaag la ah xisbiga u cid isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga wadani guddiga fulinta madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen kow waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaaran oo qorshaysan ugu diyaar garoobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka
جمهورية سوماليلاند قولها يا شقرنك قولها قورتي قولها وكيلة وأنا كل حساب ثمان مدحوينها هي حكومة ديسة حلقو ذا شلان تدستوريا مدحوينه كوكاي يدي باتو ينك يضلك كردعية يدروفها هذا يضلك كسوغيني قولها يا شلو مدورا إنا يدعو ضيال نقدر قولها يا شا وها الشعب السومالي لان كسوغيان إنا يتلاد الضلكا لقوبة بادين لها هقاميان وقود ضنبين وأنا أقول باقية تاغير ياشا معارضكا إلى كفو غادان وحكا ستو نبت جريدة وحور ديمكرا ماركا يوسف بحيان مظهر هذه السلمكا سيدوكرا إذا ما نبت جريدة وأنا أقول باقية إلى إيرانيان نبت جريدة هي كرامة مواطنين تبنان بحيا شعبكو وكوي آد كدالتين عدي شعبكا مظاهرات كسلمكا أصوب بحيا دباتي او قيستا وحانوكو بلان قادة إنا إلا لا حسابتو سوما إلا ثانا ولاتو سوما إلا ثانا ولاتو الله أكبر الله أكبر.